waxaan ugu baaqayaa hadda dadka islaamka ama wixii muslimna ama soomaali oo dhanba wad garan karaysaa muslimku marka la eego sida loo marka la dhibaateysan yahay dadka muslimku is caawiyaan wad ogtiin gobolada SSC maanta dhibaatada ka taagan iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee ku dhacaya shacabkii oo qaxaya wax badan dhibaatooyin badan xagga nafaqeynta hadii laga hadlayo xagga xanuunada hadii laga waxyaalo badan baa sababi kara waxaan leeyahay in la garab istaago dadka nooc walba ha noqoto cid allaale cid wax lagu caawin karo iyadoo haddana la garab taagan yahay haddana in lasii garab istaago baan horta aada ugu aan tala ku siinayaa dhammaan soomaali oo dhan hay-adaha ay khusayso xaaladahan emergency-ga ama xaaladaha meelaha amni daradu ka jirto waxaa jira hay-ado u khaasa oo xaaladahaas u dhuundaloola ama assessment sameeyo oo eega inay yimaadaan meelaha loo qaxay ay assessment u sameeyaan oo dadkii la tacaalaan sababtoo ah maanta ma haystaan meel u gaara haddii xanuun dilaaco oo kale loo sameyn karayo ma jirto isbitaalka keliya haddii maanta shuban dilaaco ama ilmaha xanuunsan halkana la keenaya halkana waa meeshii dhaawac la keenayay waa meeshii wax allaale wixii xanuun ka cabanaya imaanayaan marka meelo u khaasa ma jiraan marka hay-adaha meelahan oo kale dagaalada ama qaxa ka shaqeeya inay yimaadaan oo u sameeyaan bal dadka ay caawiyaan xanuunada sababto xanuunka hadduu bilow noqdo wuu sii faafi karaa dagaalkana ma garan karano xilligu istaagayo xilligu socon karayo dadkan intee in la-eg joogi karaan xitaa laftigeedu dadkan inta ay haystaan ama xoolaha ay haystaan inta in la-eg ku filnaan karaysa lama garan karayo sababto xaaladan waa xaalad sanad noqon karta laba sano noqon karta haddeerna ilaahay kusoo gabagabayn karayo marka waxaan odhan karnaa hay-adaha xoolahaas u dhuundaloola inay degmada kala beer yimaadaan qaxu aada buu ugu badan yahay shacabku aada buu ugu badan yahay ee caafimaadka waliba khaasatan kuwa mobile teamyada u shaqeynaya iyo dadka emergency-ga u shaqeynaya intaba inay hawshaas ay yimaadaan degmada kala beer ay wax ka qabtaan way sababtoo adeer saddex week meelahaasaa la joogaa dagaalkuna socdaa dee dad baa jooga xanuunkuna haddeer waxaad moodaa bilow bilow in haddeer cabashadu soo badanayso marka waxaan leeyahay dee degmada kala beer imaada wax weyna in loo qabto aada bay ugu baahan tahay ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid fadlan raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad dirayso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki